dalada ururada bulshada rayidka ah ee soonsof ayaa kulan u qabatay garabyada haweenka ee saddexda xisbi qaran ee Kuxuud, Kulmiye iyo Wadani. Kulankan ayaa ahaa mid haweenka lagu tababarayay xeerarka doorashooyinka iyo habraacyada dowladnimo. Ugu horeynna kulankaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guud ee dalada soonsof, Anwar Cabdiraxmaan Warsame. Haweenku waa udubdhexaadka ama waa tiirka bulshada reer Soomaaliland, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, hadday noqoto dhinaca dibudhiska dalka, hadday noqoto dhinaca dimuqraadiyadda, haddii ay dhan kasto aad ka eegto, haweenku waxay ka yihiin Soomaaliland udubdhexaad. Idinkuna waa ogsoontihiin, haddaanu raggiinahayna waan ogsoonnahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ogyahay. Laakiin inta badan iyadoo sidaa madal walba ama cid walba idiin ogsoon tahay inaad tihiin tiir adag oo bulshada reer Soomaaliland, haddana caqabado badan ayaa idinku gayaamin. Oo marka laga hadlayo inaad qayb ka noqotaan talada dalka, hadiyo jeeraale waxaad moodaa in si laydin yara reebayo. Taasi waa laba dhinac unbay ka timaadaa. Inta badan mid waa dhinaca dhaqanka soo jireenka ee aynu leenahay, midina waxa weeye raggu aad waxoogaa yar mooddo in la yar cadaadiyo markay tartan timaado ama boos siyaasadeed timaado. Hadday xukuumad tahay iyo hadday xisbiya tahayba, inta badan waxay brayoritiga siiyaan ninka. Taasina waa caqabad weyn oo aada u ballaaran oo idin hortaagan. Kolle waxa laga yaabaa inay dumarku badankood aanay aqoon fiican u lahayn shuruucaha guud ahaan dalka, inaanay gaar ahaan u lahayn aqoon xeerarka doorashooyinka ee dalka. Taasina wax badan ama muxuu ahaa caqabada badan ay ku noqon karto marka ay doonayaan in ay u soo ambabaxaan ama u soo bambaxaan sidii ay talada dalka uga mid noqon lahaayeen. Marka waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo labada maalmood soo socda, maanta iyo berri, in si fiican uga dhargi doontaan shuruucaha, hadday noqoto kuwa guud ee dalka iyo haddii ay noqoto kuwa doorashooyin. Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xuseen Ciise oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka socday xisbiga mucaaridka ah ee Cuud. Dhankooda iyaguna waxaa kulankaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenka ka tirsan saddexda xisbi qaran ee Cuud, Kulmiye iyo Wadani, kuwaasi oo dalada soonsof uga mahad celiyay tababarkan ay soo agaasintay. Sanadkan isasharxay ka Cuud ahaan annagu 10 dumaraanu xisbiga ugu badnaa baanu ahayn. 10 dumara ayaa kandidaat noo ahaa. Maasha Allah, sanadka dambe loo qaban doono haddii Alla ilaaho. Waad ogeydeen dumarku may guuleysan badidoodii. Dhibaatooyinkaas waa la ugwacnaa, waayo tacliin ahaan haddii loo eego dumarka kandidaatska ahaa ayaa ka tacliin badnaa ragga. Anigu waan kuwada dhex jiray. Halkan waxaan ku haynaa siminaaradan aan halka ku hayno, waxaa loo baahan yahay inaan tuulooyinka geyno. Meesha lagu baahay waa tuulooyinka. Tuulooyinka iyo gobollada waa inaanu geynaa oo aynu dhidhahnaa dumaroo seen wax ku qabsanaa. Bergii dowladii hoose, dowladaan hoose ka horreeyey baa waxaa u sharaxnay degmada Ciil Feen inaantu saddex cod way ku dhacday. Waxa weeyaan maalmihii dambe yidhahnaan Allah hadday raxma halkaa fadhiisiin lahayn, raxma halbaa raxma sawta rideen saddexda cod ku rideen. Dumar waxba isuma ogola. Waxaanu leenahay ha la dadaalo. Xisbiyaduna markay lahaayeen dumarku gobol walba mid ka keena, de gobol walba mid ka keena ma ahayn iyadaan gobol walba inantaasa alif isku soo baxay sabahay. Runtii waxaa la isweydiiyaa haweenka reer Soomaaliland xeerarka iyo distoorka xisbiyada maaragtay de gudahooda kuwa aynu ku hayno oo akhrino mooyaane, waxaa laga yaabaa inaynu distoorka Soomaaliland wax badan haweenku kala socon. Runtii waa tacay inu maanta halkan u fadhino inaynu baranno xeerarka. Maxaa xeerarka maxaa dee innaga aynu u arkayna inay yihiin xeerarka saxa? Maxaa u baahan in wax lagu daro? Maxaa u baahan in wax laga bedelo? Waa inaynu maskaxdeenna tuujinaa, waa inaynu caqligeenna tuujinaa. Runtii haddaan in yar dib ugu noqdo, maxay ahayd xilligii doorashooyinka? Haweenku horta siyaasadda Soomaaliland lafdhabar bay u yihiin. Dib u dhiskii dalka iyo maaragtay iyo dib u xoreyntiiba xoog baynu uga qayb qaadanay. Haddana waxaad moodaa weli inaynu Soomaaliland. Gabagabadii waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay agaasimaha guud ee dalada ururada bulshada rayidka ah ee soonsof, Ayaan Xuseen Xasan. Garabyada xisbiyada muhiimaday inoo leedahay inaynu shuruucda dib u akhrisano oynu baranaana aad iyo aad bay gaab saanusniri way ka soo baxday weeyaan doorashadii oo u baahannahay inaynu fahanno in election lawga iyo procedureska doorashooyinka lagu galo iyo habka. Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
أبكر دهب بلاس يا عصريين تأديجنا شركة الدهب شيل معمل موقع شركة الدهب شيل أيكون سكر لسي أبليكيشن كدهب بلاس أو كوف ذي دنا إسلام مركز شيل كوف كوبية بمن ببهيها أديك إيه دهب دهب بي إلى أديجنا شركة الصمتل وليبا دهب بلاس وحات أبو استعمال كرتها دل إيه دبده هذا بقى سيرة أيوه شقينا شركة الدهب بلاس جل أب ستور كأما بلاي ستور كموبايل كاجا كده من الرياضي الدهب بلاس markaa ku soo dogo istiwaangeli adiga oo raaciye weydiimaha istiwaangelin ugu horeyn ku qor numberkaaga somtel emailkaaga samaysana password ku gaara ugu dambeyn gali number sireedkaaga ee dahab intaas ka dib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adiga oo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara hawlaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara account-kaaga dahab shil in ka badan 162 dollar caalamka ayaad si toos ah xadi kasta lacag ugu xawli kartaa أبك الدهب بلاس شركة رؤية شخصيات انتبا أديكو استعمالي أبك الدهب بلاس وحد أديك الدهب بي لعقو ودري كرتا كنا معمولي كرتا إن كبضان دورا كون أديك إمبسا يدالكا كينيا ياد سيغن لعقو وحولي كرتا حد كستا أديكو الله سعون كرا دمان ندغداغي داد مالي يديد إي دهب إيا بانكي غاق أديكي دا الصمتل أياد يغالا كيه ليسا أبك الدهب بلاس adigoo dhamaan ba xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internet kaba kaga dhex shuban kara haddi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application ka dahab plus gaalisa wa ku salaam salaam rabeey awl lacagti bilki maanta lacagtaaga qiimo badnaa tani inta sano ku dubray maanta dad lacag heen argaay dhaafi معقول ما الحمد لله ما عاد سكلي يسر الله إذا سوى عس عن وشيء هلا حاجة وحوى اللي بدنا تتو توسي شافتان وكير ربان مرك حوى يدل قام بار بار فحلا نقول هاي ما كل ما هاي شايف أخبار فرحة الله نقول هاي دي ترى عنا أخبار فرحة الله نقول هاي يشك تاب إيه ما هو؟ حرت ولا هندا أخبرت فرح حد لك وش وش الكوكو ليس؟ سامتين ها وحن كوكو ليس؟ هنا أويا إيه بس لو مرض ما بروليس وبتاعك كوكو ليس؟ كل ما أنا كل ما عندي دم بيجي ما بروليس أنا كل حد دكان بعد دكان كل دكان بتاعك لا حتى أنا كلس عليها هي هي فرح حد إيش؟ أنا وحن كوكو ليس تي تبان جران أو ذهبة والله ما والله يا شركه اسغارسينتا سامتل waxay ku soo kordhisay ku shubo ku guuleysto macaamil ku shubo karko hadalka ama internet samtel si aad ugu guuleysato 10,000 oo hadiyadood ay ka mid yihiin gawaarihii Hyundai cusub bajaj lacag iyo hadiyado kale badan